kamida qurbajooga reer Soomaaliland ayaa dalka Soomaaliland ka hirgeliyey mashaariic ganacsi oo ay ka faa'iideen shaqo abuur dadweyne tiro badan oo kala gedisan. Waxaan ugu baaqay muwaadiniinta reer Soomaaliland ee qurbajooga inay waddankooda maal gashadaan arrintaasi oo wax ka taraysa dhinaca shaqo abuurka. Waxaan hadalladiisa ka mid ahaa ilaahay baadii 7 sanood bay meheradaasi furnaayeen. Waxaan weligeyba ku dadaalayay inaan imaato halkan oo shaqaalo sameeyo. maanta oo 7 sanood ugu yaraan 56 qof ayaa meheradaha ka shaqeeya, ama ha noqoto walaalaha Hargeysa oo raisla, ama ha noqoto ina Qasbaxaye, ama ina Cadhiraaf ha noqoto, ama hudheelka la yiraahdo Qasbaxaye iyo Sigisheedi oo reer Soran ah. Markaa shaqo abuurkii aan u nimi ilaahay wuu nagu guuleysiiyey. 56 qof baa meheradaha maanta ka shaqeeya. Hadda waxaan weydiisanaynaa barnaamijka ninka dhegeysanaya waa dhinaca dadka qurbajooga ee imanaya shaqo samaynaya inaan wax la qabataa. Xoolo idinka dooni mayno, wax idinka dooni mayno. Waxaan idinka baahnay ama nadaafada noqoto ama wanaagga noqoto inaan loo qabataa.